بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحارب ناس مانتا إن قدرنا عشرك هذا لما إنا كنت بحيقا كان عشرك هرو لما إنا كان كهري وحوها غرافان هاي سني غرافان وحاك بلابي إنا غرافكا أيا وحاسو سارين إكويشن كاسا إيمانيني right from graph to equation بانهين. That was what we were doing yesterday. تاسا سميني now Hansamina from equation to graph. We'll go from equation to graph. Hankatagina equation ka wahantagina graph ka rana graph green. Graph analysina awal graph ka akrinini. Wahandahine equation ki sohakana. And hadan waharna equation ki in a analysio in a graph ki gran. Wa adi wakuf mag is Lucy o wa kasa Muhammad. Ama kufka lutsay or would I care why mag is Muhammad. أما علي أما زهرة مركا أركتت وحدها يسا أوه مركا أركتت وحدها يسا أوه غرافكا وساسو كلا قفك يوميلتها يلا عمل واي وأركا يسا وحال هذا هاي أوه قفكا واقعنا ساس واي مركا غرافكا ميلتها يلا أركا يسا إكويشن كسوه هيلي كرتا أما مايو وحال قوشيغا إيه محمد أما زهرة رؤون هاي مسكحة محاك صور عاي محاشي كرتا ها ويلك أما قبلني إيه ماني سواي وركا ستنو عاسا قبتو ساس واي تساس وهاي جرافك إكويشن كيس إسلام ماشي لو إسكوح واي إسلام شايك يا مرنا جراف لغوط سي لا مرنا وحا لغوط سي إكويشن إسلام أقوى لغوط سي هاي ها مركا نرقنو أمبلونو أمبلونو أوكي وحال راو مركا إناد جراف كريسيت جراف كان الغربا إناد جراف كريسيت 1 over 3 X minus 1 مرك اسلوب كي هذا ركتا انو يهي هذا ركتا اسلوب كي يغشيكي اسلوب كي هذا ركتا انو يهي 1 over 3 وكاس و انترسبتينا و minus 1 مرك محاد سميني سا وحاكا بلها بيسا لقيسو فيري وحاكا بلها بيسا بيدة بيدة تانا لها و انترسبتينا و انترسبتينا تقيسا وحالا مدينينا minus 1 نوع على مدين minus 1 وحالكاس right qasab ma ina ku kordhigo xariiqimaha tirinaysa shan shan al ugu dhigay moogtahay marka ma aha ina number kasta ku dhigo waxa garanaysa mid kasta hal inuu yahay wa ina xariif noqtay il bahdid waay wax kasta number in lagu dhigo ma graafka okay minus 1 ki wa garanay hadda wuxuu kulay slope kor hal aad rise 1 run sadh marka rise kor bay aaday aday halkaas aan tagaya ha u maleeyin in xariiqdan ku soconayo calaamadan kale waa kor aad hal mar waa kaas halka دين محن آذينا صدح حميدك تآذينا رانت واسدح 1 2 3 وكاكي كالي بوسكي كالي وكاس لابدي بوس مركا داهشت شاكذا واسك حيران تاك مسترات هذا قادو اسكو قبلو دا بوينت حريق دا لبكوسي هوس بيقا مريسو ما حوغا ير اندو دا اوكي حوغا بوسيقا مري كاتير اندو دا okay xogaa waxa la xariiqay in dur saartaa raba marka xogaa yar waxa umaleysa in xogaa kor iga maray hadaba waxa la hoos iga maray hadaba kana waka more or less waka graafki waa dheereyn karta inta harta socon karta ma fahantay marka graafka hadda muxuu noqonayaa halkaas uu maray dhibcadaas uu maray oo minus 1 ka ah halkaana uu maray oo 3 ka ah slope kiday waa rise korba aad korba aad 1 كسب حاد الرنكي وحاد كو لب صدح وكا جراف كاجي وكا جراف كاجي أو بيوتفول أو كاس أديك تنقولين بالغارة تنبر بالك هذا كوت ساي ترى عنك العمل نقوله سوء كان سيا ما هني أو كوت ساي ما هني حسمينين ها زيد كله على مدين هاد هذا كوت ساي رايس كيو رنكا كوت ساي من اللي بعد عن سمينه أما أدوك سمي واتن نم واتنا نمبر 2 اوكي سلوب كي واحد هذي وارقني سلوب كي واسلا ارقني او ماين وا ماينس 2 سلوب كي نقضي ماينس 2 نقضي سلوب كي هل كاس واق ارتا سو ما سلوب حو نقضي 2 بو نقضي 2 سلوب حو نقضي 2 لكن حاك بلا ما انك واي انترسبت واي انترسبت واي انترسبت وا جراف كو واي ذا ميشو كجرو فيري انترسبت ارغلي راو قويسمو
ملوح جويني وي جراف مش وايد كجويو الحريض كجويسو لين كان وايد مش كجويسو لين كوايد مش كجويسو بحلي هذا وانترسبت هاي minus three minus one minus two minus three here slope two that means up one two over هذينا one two up one over okay hostis wax ku madignay moqtahay hostis way wareeraan dad hostis one ina ku dhiga taal raba saa u xusuustid macnaheedu waxa weey kor laba aadaysa host dhinacna wax aadaysa halba aadaysa dhinacaas halba aadaysa kor up on two one over masarada hada qaado ku dhaji warku ma xiran yahay soo ma qalin gudu noo soo qabo gududka hab gudud inoo isticmaalayo okay wakana kuduf waka graafka maxaa la yiraahdaa y equal 2x plus 3 2x sorry minus 3 okay marka xariifa ku taaso ma insha Allah mid kala samay okay graafkan maana samayn minus horo maana samayn marka slope-ki marka waxa uu noqday minus ka si gooni ah loo handle kareya marka wasal sidii way marka rise ka interest ka bloon waa 1 bakana so waxa la rabaa inaan aadno meeqa la rabaa inaan aadno hoos wuxuu leeyahay marka because minus 1 waaye meesha korka aad jirno sa aadayna rantiiba hoos aaday minus 1 ay noqotay halkaas imow dhexda then ranti marka waxa dhahda 4 midigti u noqo 1 2 3 4 ku qabo booskaas waaye booski kalena labadaa boos isku qabo laynkaaga ku jii waxaa jiri kara haddaa rabti kale uma sawireynaa mar dhow ku tuso wakaa marka graafkan waa negative slope xaggaasuu aaday waa ujeedaa haddaan ka warrama meeshan kor ka aadnay hadduu meesha xiriirtahay hoos markan kasoo aadnay koran aadi karnaa kor haddaa aadno laakiin xaggaa 4 u bixi lahayn dhinaca kale kor haddaa aadna halkaan u aadi lahayn kor halkaas dhinac haddaan kor aadi lahayn halkaas aadi lahayn dhinaca meesha midigta u baxanay bidixa u bixi lahayn 1 2 3 4 oo kaas halkaas imaan lahaa marka pointigaasaa samay ismilaha isla xariiqdaysa noqon lahay dhib ma leh haddaa hoos aadid midigta aad haddaa kor aadidna bidixdaadi aad haye next kan adaa lagaa rabaahe war ma jiro joojiso videoga ready so waa intercept waa minus 1 waa tan waa intercept bd emptyna waa taas empty waa 2 over 3 slopeki empty muxuu yahay waa slope marka ala graf gareyno m waa slope marka ala graf garey bdan ka bilaabayna minus 2 waa halkan marka rise ku waa 2 korban aad rise ku waa ka waa 2 rankuna waa 3 rise ku 1 2 korba aadna ranka 3 ba aadina 1 2 3 rise over run slope ku waxaa la yiraa rise over run hore ugu soo dhargta umalayna alaabtaas 10 10 korri hadaan sidaas ahayn please 10 kugu noqo okay dhufano xariiqtaada ku qabo xoogaa yar isku da intabar in xariiqda xariiqku ma isku marto marka labada make sure inaa arrow ka dhigtid oo kale marka wuu socdaa marka graafkan waxaa loo yaqaanaa waa equal 2 over 3x minus 2 haye next ku darno xabad baan ku dareynaa lasta tan waa interesting ka waran male interceptigii meelaa ka bilowna male maxaa samaynaysaa ka fikir joojiso ka fikir alright waxaa la yiri halkaas meeshii booskii ka fikir waa zero meeshiiba waa intersiga zero a meesha wax male way tagtay mujeeda marka zeroan ka bilaabaynaa dhib male sidaan u shaqaysanaynaa laakiin minus 3 inaga noqoto hoosaan aadaynaa markaan 1 2 3 4 xagga aadaynaa 1 2 3 4 waa kaasa booskii kale wow nice graph.
Beautiful. So, okay. The main entire ta. Waka. Waxaan u maleynayaa halkaas inaad kaga dharagtay ama kaga jaahil baxdo ka dharagtay wuxuu halkii la dhahayo language-ka kaga jaahil baxda waxaa laga wadaa si fiican ba u faaftay laga wadaa u maleynaya qof jaahil ma jiro. Waa kaga jaahil baxnay graafka markaana la siiyo equation-ka markii equation-ka la siiyo equation-kan kale markaana la siiyo waa graaf garayn karnaa dee graafkan samayn karnaa. Waagoor waxayd graafka markan la siiyo cashar cashar kuri ayaa equation-ka samaynayn. Hadda waxaa soo socda runtii aljabrada nuxurkeedii aan isaga dhex jirnaa meeshaan waa very amazing lessons waay aad u fiican. Reasonka waa cajarada caloosheeda waay. Waxaad samayn rabnaa laba pointaan ka bilaabirnaa, may point slope baan ka bilaabaynaa markaasaan graaf garaynaynaa. Point slope baan isku siinaya. Kan ku xigana waxaan samayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo laba pointi baa lagu siinaya, waxaa lagu rabaa graafkii asalkiisa inaa ka timaad. Bahalkan graafka waa inaa dhinac urudaa iyo equationadiisa linear equationiskiisa. Mideeda kale dadka gruupka idee maaragtay wasay ka dhexeysan yihiin cashada wasay ka dhexeysan yihiin waa idiin sheegay oo waxaa samayn kartaa inkastoon wada gelin oo ka daba wado markaa youtube gali xoogaal joogaan geliyaa kaasna waxaad tagi kartaa mathsare.com mathsare.com casharada isku xijinaya marka aduun casharka weli soo gelin waa soo wadaa karaa lahow editing yar baan ku sii qabanayaa baan ku wadaa camal marka casharadao dhan marka ay isku xixigaan laakiin lesson one lesson two lesson three aljabrada beri aljabraha kasoo bilow maalins kasoo meelkaasi aadaysaa ilaa iyo casharkan hadda u dambeeya ayaa ku soconaa ilaa aan ka dhamayno waxaa la yidhahaa ilaa aljabra tuugeeda ilaa advance aljabra waa kala saari doonaa hadhow website waa kala saari doona waxaa aljabra one iyo two baan u kala saar hadda aljabra one ka weli ku jirnaa halkaasa kaaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ka dadaale xisaabtan easy waaye please. Haddaa ilaa halkaan soo gaartay ku soco dhammaystiro jaamacadaada adduunkaaga kheyr arta jaamacadaa wax badan intaa lama dheero saa umalaysa maaha hataa calculus adu dhex taagan arkaysaa. Halkaasaan kugu dhaafaaya khayr kuu rajeynaa insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.